habartii soo wareerta way ku falaadi, midkii diin xumo ku dhacdaba wuu ku falaadi. Sidii doona looga hadli, berrina waa la tabashaliina, ummadda la dhex socdaayo waa la soo dhaweyno, sacab baa loo garaacayaayo, sharar baa loo qabanayaayo. Waxa la wasiiraddii waa madaxdii baarlamaanka, warsoo tii diintaad halista gelisan bay weerarka kugu ah. Dadka noocaas oo kaleeta ah, intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto, oo Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ka galo, oo maskaxda Allah ka galo, oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafi. Intii Ilaahay ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale ummadda ibtilaynaysa diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad degdeg ah ku keeno ummaddana ha ka qabto. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dumarka nooca u yaallay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi, maa ilaad waa kuwa xaqa iyo sawaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka leexday, inay ka leexdeen kumayna gaabsaniina, mumiilaad kuwa kale iyaga ka soo hadhayna way leexinayaan. Imisay gabadh da'yara lu goynayaan? Imisay akhlaaq xumo faafinayaan? Imisay xumaan dadka barayaan? Maa ilaatin mumiilaad walaalayaal. Ilaahay sharcigiisa iyo axkaamtiisa in lagu dhaqmo oo dastuur laga dhigto, maxkamadaha la dhigto, ummadda lagu kala saaro, waa horaa meel la iska dhigay. Waxoogaagii yaraaye ummadda u soo haray oo akhlaaqdeeda iyo cibaadaadkeeda inay ilaashato ahayd, intii baa loo soo dhigtay, intii baa loo soo dhigtay, wixii hore horaa looga soo gudbiyey. Intaa iyada ah difaaceeda yaa iska leh. Bal su'aasha aad isu weydiiyey, markii habar la soo dirsaday ama oday la soo dirsaday ama dhalinyaro la soo dirsaday dalkaagii iyo deegaankaagii, iyagoo jooga akhlaaqdaada ay ku falaadayaan, oy diintaada ku ciyaarayaan, oy akhlaaqdaada ku tumanayaan, oynan qarsanaynin, dalkaadaa iska leh, diintana adaa iska leh, fikirkuna waa qariib, ma aha kaagii. Laakiin waxaa kaa maqnaaday inaad adigu mas-uuliyaddaa leedahay. Diintan mas-uuliyaddeeda ummaddoo dhan baa iska leh, madaxdaa iska leh, shacabkaa iska leh, raciyaddaa iska leh, culimmadaa iska leh, dumarkaa iska leh, dhallinyaradaa iska leh, aqoon-yahankaa iska leh, suugaanleydaa iska leh, warbaahinleydaa iska leh. Diintani waa diinteeni waay, waa diintii xaqahayd waay. Cidda ku ciyaaraysa waa in la qabto waay. Waxaan hubaa dumarkaasi fagfaglaynaya diinta laga kari laaya ee akhlaaqda ummadda ku soo duulee gaaladu isticmaalayso, waxaan hubaa meesha ay diinta Ilaahay wax ka sheegayaan, hadday hal reer oo reeraha Soomaaliyeed ka mida wax ka sheegi lahaayeen, sidaa inta loo qabtaa la siibi lahaa. Yaa qawmi arrahtii acazzu calaykum min Allah, arrahtii acazzu calaykum min Allah, maqabiilka iyo reerka yaa Ilaahay agtiisa iyo diintiisa idinkala weyn, reerka lama taaban karo, laakiin diinta Ilaahay waa lagu falaadi karaa. Habartii soo wareerta way ku falaadi, midkii diin xumo ku dhacdaba wuu ku falaadi. Sidii doona looga hadli, berrina waa la tabashaliina, ummadda la dhex socdaayo waa la soo dhaweyno, sacab baa loo garaacayaayo, sharar baa loo qabanayaayo. Waxa la wasiiraddii waa madaxdii baarlamaanka, warsoo tii diintaad halista gelisan bay weerarka kugu ah. Maxaa filaysaan marka? Abaaraha maxay u dhacayaan? Aafaadku maxay u dhacayaan? Dhiiggan daadanaya ee dhammaan la imaaninba magac iyo waji cusub qaadanaya, mar magac diineed qaadanaya, mar magac qabiil qaadanaya, marba magac maslaxa qaadanaya, dhiiggan daadanaya dhammaan la maxaa keenaya? Aafaadkan socdiya xasilooni la'aanta iyo dowlad xumada maxaa keenaya? Madax xumada maxaa keenaya? Maxaa aafaadkan ummadda haysta keenaya? Waxaa keenaya Ilaahi tabaaraka wa tacaala macsiyada laga gelayo oo gaadhay heer si xishood la'aan ah diinta Ilaahay loo weeraro. Markaasaa waxaan leenahay, abaarahay, dadkii baaba'eey, war daba gaadhaay, war soo gurmaday, adiga weeye sababtu. Habartan iyo ciddii keensaday waay, akhlaaq xumada waay, dhaqan xumada waay, diinta la weeraraya waay, intii yarayda ummaddu haysato idinka baxsan la waay. Maxaad Ilaahay ka sugaysaan marka tabaaraka wa tacaala?
kuwii fasaadinaya oo dhibka oo dhan sababta u ahaa ayaa wax weeyaan haddana intay noo qayliyaan baa waxay leeyihiin muxuu ahaay war dumarow dumarow ilaahay ka xishooda dumar oo dhan meehee kuwii khadka ka baxay oo soo noqdo ilaahay u soo laabta haddaydaan diin waxba u qabanaynin islaamnimaad sheeganaysaanee diintu ha idinka nabadgasho meeshii ilaahay idinku talagalay waad ka soo gudubteene laakiin ha sii gudbin oo waqaaxada iyo edabdarada joojiya edabdarada joojiya afxumada joojiya dhaqanxumada joojiya cid walba oo ka baxda khadka ilaahay ugu talagalay xaqiiqadiisu waa sida soomaalida waxay yidhaahdaan islaam baa waxay lahayd wiil aan hadlin ilaahay bay bariday ilaahu iiga hadli ilaahu marun iiga hadli wiilkii yaraa hadalkii ugu horreeya hadlay ilaahay baa ka hadlay wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo hooyo damac baa igakaa jira islaantii waxay tidhi ilaahay uga aamusi ilaahu iga aamusi war dumarkii la celcelinahay jooga la lahaa war ka daaya la lahaa hadda ka hor markaan muqdisho tegay dumarka waxyaalahan u ololeeyaa culimmada ballansaday soomaaliyeed shirkaasaan ka qayb galay ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa tobaneeye iyo tiro ka badan dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey hal islaan ah oo konton ka yar ma jirto hal mid waa lixdan iyo wixii ka sarreeya waay laga bilaabo maalintaas waxaa isu soo taraaya warar soo noqnoqonaya oo ka imaanaya kuwa magac culimo sheegta oo yurub iyo maraykan qolal ku xiran oo siyaasadaha ka hadla iyo rabitaankooda oo aan ku salaysanayn diin kuna dhaleecaynaya madaxda qaranka iyo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliya waxaa soo weheliyey shalay oo jimco ahaydna inuu ka hadlo sheekh umar diinta islaamka waa nasteex wararka ay sheegayaan maalmahan annaga ugama qaadanayno inay nasteexadii diinta ay wax ku sheegayaan kow waxay ka hadleen surwaal waxay og yihiin ummadda soomaaliyeedna og tahay iska dhaaf dumarka soomaaliyeed yar iyo weyn inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya laa cadad walaa xisaab dunida muslimka ah marwooyinka ugu sarreeya ayaana saraawiisha xiran surwaalka shalay laga hadlay kama duwana saraawiisha shirkaa 5 Sebtembar la qabtay wuxuu ahaa haweenka nabadda iyo amniga mana ahayn shir looga hadlayo xadgudubka jinsiga taasoo lagu dhaleecaynayo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka koowaad hogaamiyaha siyaasadda beesheeda aqlabiyadda baarlamaanka madam sacdiya yaasiin xaaji samantar waxaan ka qaadan lahayn hadday nasteexad tahay laakiin uma aragna nasteexo magaca culimmada soomaaliyeed ayagoo sheeganaya kama hadlin ilmihii iyo waalidkii iyo dadkii guryahooda iyo ayagaba la isku gubay caruur soomaaliyeed oo jawaano ku guran ayagoo la gubay inay arkaayeenna jimcayaasha kama aysan hadlin qololkana uguma aysan hadlin ay ka qayliyaan habeenkii ceelasha dad iyo dunyo ay ka cabaan oo la gubo kama hadlaan gabdhaha soomaaliyeeda 3 jirka ah iyo 5 jirka ay guddoomiyaha sheegtay iyo kuwa 11 jirka ah oo tacdiyada loo geystay
kuwa la jarjaray oo digsiyo lagu daboolay, kuwa la dabaqiyo laga tuuray, iyo kuwa inta la soo tacadi lagu sameeyay haddana waalidkood ayagoo meydkoodii la duugay ay dib u arkeen oo jarjaran. Intaba kama aysan hadlin culimadeen. Sida aan sheegay oon ku celinayo, way badan yihiin dumarka hay-adaha dowladda ku jira saraawiishooda, wayna badan yihiin kuwa caalamka islaamka madaxda ka ah oo madaxweyneyaashu qabaan oo saraawiisha wata, kuwa madaxda ah oo hoggaanka dalka ugu sarreeyana maantaanu haysano. Diinta islaamka nasteexada marka laga hadlaayana qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaabo, kuwa xadka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira oo diintana xaggaa u dhaaf weligood nasteexo hoose iyo mid kore ayagoo siinayana lama arki. Ma waxay is yiraahdeen madam sacdiya gudoomiyahay iyo qadiijo maxamed diiriy 0.5 waayo culimo u nasteexaysa dadkoodu ma lah, diintuse 4.5 mana horta ka bilaaba kuwiin xadkii gooyey annagana nasteexa noo muujiyo oo ubadkeenna la gubay iyo hooyooyinkeenna iyo ceelashana la ka duugay ee dad iyo dunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay. Ka hadla haddaad diin ka hadlaysa, kacdoonka shacabka argagixisada ka hadla haddaydaan idinku ka mid ahayn. Kuwaabaa dhawaaq idinka rabo, kuwaabaa la rabaa inaad ku garab istaagtaan dagaalada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay maanta ku jiraan. Yareed inaad fahmi kartaan wax badan oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay fahmayso. Idinkaan idin nasteexaynaya. Aw xirsiga qololka ka qayliyo iyo shiiqa masaajidyada ka hadlayo, nasteex haddaad rabtaan idinkaa nasteexa u baah. Waan ku celinaya, haddii cidin loo nasteexaynaya idinkaa u baahan nasteex. Mararka qaarkood waxaan isiri Sheikh Umar wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yiri anoo wasiirka dhalinyarada sportiga ah isagoo lacaga soo qaaday dowladdan u wadaa dhahaya buu halkan yimi muxaadaraan ku qabanayaa buu yiri wasiirka dhalinyarada sportigan ah. Maalintuu yiri muxaadaraan ka qabanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa oynaysay aaskii almaas ilman u ahaa ma u garanaynin, taasaan u baajiyay.